waan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa studiyaha labaad ee Somali Register Media, xaruntiisa magaalada Register ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan dhinaca isboortiga, waxaa marti igu ah barnaamijka Cabdullaahi Aways Macalin Laash oo ah khabiir dhinaca isboortiga, ahna macalinka macalimiinta degmooyinka gobolka Banaadir ee dhinaca isboortiga. Ila soo dhaweeya macalinka Al-Ustaad Cabdullaahi Laash, kusoo dhawaaw Somali Register Media. Waxaa inta ugu mahadcelinayaa caawa Janis isiisay Somali Register Media. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Waa kaa gudoonay, mid lamid ah ayaana kuu soo marinaynaa. Intaanan su-aalaha isboortiga iyo dadaalada aad waddo lagu horumarinayo isboortiga aan u gudagelin, Ustaad Cabdullaahi Laash, marka ugu horeysa halkee ku dhalatay, waxbarashadaadii aasaasigana halkee ka bilowday? Waxaan ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, degmada Boondheere. Iskuulka ugu horreeya aan bilaabo wuxuu ahaa 12 October ayaan dhigtay, maasha allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysa rabo inaan ku weydiiyo waxaa tahay macalinka macalimiinta, waxaad kasoo qayb gashay kulamo ciyaartoy, waxaan xasuusanaa inaad ahayd laacib u soo ciyaaray naadiyaashii beri samaadka ee Soomaaliya sida Municipio iyo Waxool. Arintaasi soo sax mahan? Waa arinta sax waaye. Naadiga Municipio Waxoolba usoo dheelay Junior Municipio, kabacdi Waxool Junior aan sii dheelay Serie A, Waxool aan noqday adiga 10 game aan dheelay. Marka way jirtaa sax waaye. Aad iyo aad. Dhowr magaalo ayaad tagtay oo Soomaaliya iyo Mareykanka iyo wadamo kale ood ka qayb gashay, maxaad ka xusi kartaa? Wallaahi kulley Sweden, Ingiriiska, Ohio iyo Toronto. Waxaan ku xusi karaa Toronto. Register oo magacaas markaas Register ay ahayd ayaan waxaan ku tagnay Ohio ka bacdi waxaan aadnay sanad Ohio aan tagnay. Isla sanadkaas gudihiisan waxaan aadnay Canadana lagu casuumay. Marka ciyaartan ayaa laga helay oo Register ahaan macalin waxaa noo ahay Aidid, marka kabtanna waxaa ahay Faiz. Ciyaartoy fiican ayaan ahayn, 15 ciyaartoy ayaan ku baxnay, taariikh lama ilaaban ayaan ka dhignay meesha. Waxaan meesha haystay koox la yiraahdo North Star ayaan waxaan ku dhufanay 3-0. Taas ayaa igu farxadda badneed. Waa 24 hours weekgaas oo dhan magaalada Canada waa haysan fanta, maasha allah. Gool fiican, saddex gool ayaa kusul daartay? Saddex gool ayaan ka dhalinay, saddexda goolna anaa lugteeda ku baasay. Waxaa dhaliyay Faiz, waxaa dhaliyay Geedi, waxaa dhaliyay Cabdifataax Sujuu. Sidaasaa goolasha ku dhasheen. Waxaan ka faa'iidaystay oo ii faa'iiday macalimiin oo khabiira ahayeen, allah u naxariistay macalin Shiqaalow Ganeeska. Marka allah u naxariisto Shiqaalow, macalinkeyga koowaad uu ahaa, ninkii aan ka faa'iidaystay farsamooyinka. Su-aalahaas waan u imaan doonaa. Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha labaad rabo inaan ku weydiiyo, waxaa jira dadaallo aad waddo oo dhinaca isboortiga lagu horumarinayo oo muddo 3 sano aad magaaladan Register gobolka Minnesota, bal maxaadna ka xusi kartaa dadaaladaas, maxayna yihiin? Dadaalada ugu horreysa waxaan ka bilaabay degmada Boondheere. Halkan baa ka tagtay? Halkan aan ka tegay degmada Boondheere ayaan koob u qaaday 2015. Second one waxaan tegay 2016, waxaan u tegay Shibis, same final aan keenay. 2018 final ayaan keenay oo waxa iga qaaday waa beri habeenkii la dheelayay, ayaan Shibis coach u ahay. Cabdullaahi Macalin Laash, maadaama aad tahay laacib rugcadaa ah, khibradda isboortiga reer Minnesotana aad ka muuqato, halkee khibrad, bal maxaadna ka xusi kartaa dadaaladaas, maxayna yihiin? Wallaahi kulley, dadaalada waxaan bilaabay 2015 inaan heer Minnesota, gaar ahaan Register, inay na caawiyaan oo inagu saacidaan koobaha ciyaartooyda ay ku dheeli lahaayeen. Janiskaas waa helnay 50 piece oo kooba ayaa inta ka qaadnay oo aan geynay Soomaaliya, maasha allah. Ilaahay waa nagu suurta geliyay inaan koobkaas qaado, maasha allah. Farxaddaas waxay ila qaybsadeen oo aad mahad aad ugu celinaya waa heer Minnesota, gaar ahaan Register.
aad iyo aad sidaan ogsoonahay waxa tahay laacib oo rugcada ah maadaama kooxihii barsamaadka aad la soo ciyaartay yaad ka faa'iidaysatay khibradda sportiga ood xusi kartaa macalimiintaada wallaahi macalimiinta meeshaan aan ka xusi karo degmo haddii la dhaho waxaan ka xusi karaa waa abaleysha iyo baska wabasu alaa u naxariisto naadin waxaan ka xusi karaa alaa u naxariisto macalin shiiqaalow gaaneeska aan ka faa'iidaystay maasha allah gaaneeski u ahaa gaanees kooxda minishiibi uu macalin u ahay gaaneeska okay waxaan ka faa'iidaystay macalin geela macalin macalin nuurgaab macalin cawil macalin cumar caruus cabdiquus alaa u naxariistay intaas ayaan ka faa'iidaystay aada iyo aada waxaan filayaa qaarkood inay ku daawan doonaan qaarka kalena ay allah u naxariisto ay dunida ka tageen sidaan ogsoonahay cayaartooy dhallinyaro ah ayaa waxay ka tagaan maraykanka ingiriiska iyo magaalooyin kale iyagoo dalka soomaaliya ku laabta ma laga yaabaa in aad cayaartooy aad ka wadid gobolka minnesota taas oo ku tala jiray inaan minnesota ahaan cayaartooy matalaysa inaan geyno soomaaliya insha allah taas oo ku tala jirnaa insha allah waqtigeena qataba waa suubinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan laakiin hal midaa la isweydiinaa haye gobolka banaadir coachkooda aan ahay minnesotana waa ka tirsanahay gaar ahaan rochester yaan macalin noqon doonaa adigana su-aasha isku weydiino okay waxaan filayaa kolley maadaama aad tahay macalinka macalimiinta ee gobolka banaadir haddii xagga ay tagaan magacyadii labadii magacna ay taagan yihiin waxaan is leeyahay gobolka banaadira meesha la wareegaya mais leedahay wallaahi kolley taasi u badan tahay aada iyo aada ayuu u mahadsan yahay hal jaanis kale ayaa jiro oo ah inaan aga faa'iideeyo ciyaartooy inta aan ka wadaayo aan geyn doono soomaaliya insha allah sanadkan aan wadi doono insha allah waa adiga laba ciyaartooy laba ciyaartooy oo gobolka minnesota jooga ayaa ku raacaya miya iraacaya xagga soomaaliya iraacaya insha allah okay waxaan rajaynayaa sanadada dambena inaa tiam matalaya aad geyn doonto taas khasab waa insha allah waa ku tala jirnaa insha allah waa isla hadalnay guddiga minneapolis insha allah waa ku tala jirnaa insha allah inaan geyno gobolka banaadir inay u baxaan insha allah waxaan rabaa alustaad cabdullaahi macalinlaash inaan ku weydiiyo maadaama aad waday dadaallo dhinaca sportiga ah maxay tahay ulajeedada ugu weyn amba yididiilada aad leedahay inaad ku hormariso sportiga soomaaliya guud ahaan gobollada walaha dadaalkaas waa insha allah kulley waa ku tala jiraa inaan wax badan aan suubiyo kulley insha allah heer minnesota rochester waxaan u baahanahay inaad iga caawisiin ciyaartooyda soo baxaysa yaryarka ah inaan meel la arka ay joogaan inaan ka caawiyo gobolladoo dhan inaan kusoo wareego oo aan caawiyo ayaa igu balan ah marka waxaan leelahay dhallinyaradaas in la gacan qabto sportiga la soo geliyo oo waxa xun laga titiro marka taas ayaan dhihi lahay sportigo qabiil ma laha kolley waxaa igu balanahay ilaa soomaaliya meel la arkay inaan tago aan qalab sporti aan ka qaybiyo insha allah aada iyo aada dhinaca khibradaada maadaama aad tahay khabiir rugcada ah oo dhinaca sportiga khibradaada maxaa rabtaa inaad aad ka barto dhallinyarada sportiga wallaahi kolley dhallinyar badan soo koreysa ayaa jira jiiradkan martidba ciyaal waxaa arkaysaa oo meel la arka ku dheelaayo waa soomaaliya waxay noqon doontaa adiga laba sano ka bacdi ama afar sano ka bacdi inay braziil la tartanto insha allah saas ayaan jeclaa insha allah maasha allah waa yididiilo aada u wacan waxaan rajaynayaa in ay sportiga soomaaliya oo kor u kaco sidaan ogsoonahay sportiga waa hobby ay dhallinyarada aada u xiiseeyaan haddii ahaan lahayd kooxaha caalamiga ay daawadaan iyo kuwa maxalliga ah yaa kaa garab qabtay oo xagga kharashaadka iyo horumarintaas yaa kugu saaciday ood ka xusi kartaa wallaahi been waa cilmi sheedaan inta aan ka xusi karo waa badan yihiin daabshiil smart joyce faarax macalin mustafa maasha allah asagana garab weyn unoo suubi waana wax badan ayuu igala taliyay inaan hawshaan sii wado maasha allah rag badan ayaa meesha ka xusi karaa oo macalin xarwo abuu
rag badan oo nacaawiya jira oo qalabka sportiga aan ka helnay insha allah iskuulada hayaan oo gobolka Minnesota iyo Minnesota Rochester gaar ahaan Abdiqani saaxiibkay barber shop rag badan ayaa meeshan ku xusi karaa maasha allah macnaha waxaad leedahay business fara badan iyo dad community ka tirsan oo qayo maasha allah asagana waa garab qabtay marka insha allah kulli inta kale ma sheegi karo waa la badan yahay marka inta aan hilmaamayna kulli ay iga raali noqdaan taas ayaan dhihilahay waayo waxaan filayaa in ay kula socdaan intii asxaab ah iyo intii ku garab qabatay inaad qaar kaa sheegtay qaarka kalena ay raali noqoto iyo waxaan salaamayaa cameraman marna saaxiibkay ah jukatore ah fero no faa'iide alaabaha xabadka ku qaadasid inaan ka faa'iideysan waa soomaali timaad insha allah taasi aan kaaga mahadcelinaa maasha allah aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa alustaad cabdullaahi macalinlaash oo aan barnaamijka igu marti ahaa somali register media intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan oo aan kusoo qaadanay waraysi gaar ahaan la yeeshay macalin cabdullaahi macalinlaash oo ah macalin dhinaca sportiga ah ee aad baan kaaga mahadcelinayaa alustaad cabdullaahi laash aad ayaan kaaga mahadcelinaya waraysiga iga qaada maasha allah macalin doomiye culusow thank you aad aa umahadsan barakallah aad iyo aad umahadsan tahay intaan barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono waa aniga iyo saaxiibkay cabduqaadir feerow oo dhinaca soo saaridda iyo kamerada igala qayb qaatay nabaaddiino wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu